arrin waxa joogta noqotay ay ku soo celceliyaan xisbiga kulmiye oo ay ku faanaan in sideetan cod lagaga helay oo ay sidaa ku yibeeyeen doorashadii aan ka helay 2003. waad ogeydo ballan la way ka dhareegsanayd. Cabdillaahi Jawaan ayaa ku dhawaaqay oo gudoomiye ku-xigeenka ahaa komishankii qaranka ee markaa 80 cod inaan ku helay ayuu markii uu horeysay sheegay. Kulmiye ma hibeyn oo may odhan waan aqbalay waa la naga helay mar laba may odhan. Maxkamadda distooriga ayay dacwad u qorteen. Maxkamaddii distoorigu markay dib u tirisay warqadihii 200 iyo dheeraad noqotay oo xukun maxkamadeed bay ku dhammaatay arrintii. Waan gartay maalin kastii waxaan dhegaystaa rag ka tirsan kulmiye oo ku dooda inay 80 cod kaga tageen doorashadii 2003, taasoo ah been qaawan oo maalin kastii ummadda Soomaaliland la hortaagan yihiin oo ayna ka xishoonin oo mid kastoo ka midihii absoluso hortaago. Waan gartay taa ilaa beeriyoon ummadda reer Soomaaliland u sheego ayaan horta maanta kuula soo hadlay. Waxaana nasiib darro ah bini aadamku inuu wax beena ku faano oo ka xishoon waayo waa nasiib darro. Soomaaliland ummaddeedana in dhegahooga been lagu faanayo maalin kastaba laysla soo hortaageena waa wax ceeba. In kabacdi wax alla waxay hibeeyeen ma jiro, sideedabana maxay doorashada lagu kala helayaa oo xeerkeenu qoraya haldheeri baa lagu waa haldheeri weeyaan. Maadaama 80 ninka hadday sheegeen iyo 280 ay noqotayna waaba dheeraad. Micnihii 19 sano kadib waxaa muuqata xisbiga kulmiye inuu weli hibanayo inaana doorashada laga helin. Waad ogeydo markii doorashadii anigu 2010 laga helay iyadoona maxkamad la geyn oo ay ku dhawaaqeen komishanku ayaan u hibeeyey oo un hambaliyey Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Waxaa kaloo taa daba dhigayaa 8 sannadood ee aan xilka hayay maalin kastoo qaran martiqaad baan u fidin jiray xisbiga kulmiye. Maalin qura kamay soo qayb gelin xaflad qaran oo aan ku martiqaaday xisbiga kulmiye. Waxaa taa haddana ka darayd 2004 baarlamaankii Ingiriiska 13 xubnood bay noogu yimid dalka oo conservative iyo labourka oo u ololeynayay doorashooyinkaas markay dhaceen in laynoo qoonsado u ololeynayay. Waxaa laygu marti qaaday Ingiriiska, waxay raacay shirgudoonkii 2000 iyo xubno golaha wasiirada dhammaan Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo xubno badan oo kale oo hogaankii xisbiga kulmiyihii maalintaa waxay joogeen London. London waxaa isku soo baxay dad ka badan 10,000 oo dadkii reer Soomaaliland qaar ku dhashay Ingiriiska iyo kuwii qaxootiga ku tagay oo fagaarihii maaragtay baarlamanka isku yimid, aniguna baarlamankan ka hadlayay oo qadiyadda Soomaaliland taageeray. Goobtaana may iman kulmiye iskabay soo daaleen. Waxaan maanta intaasoo dhan u sheegay anoo waxyaabo badan oo kale inaan sheego aanan diyaar u ahayn inaan u caddeeyo wax hiba ah oo ay bixiyeen iyo wax ay maaragtay hibeeyeen iyo goob maaragtaanay qadiyadaha Soomaaliland lagaga hadlayo isa soo taageen intii aan xilka hayay inayna marnaba jirin. Waxaa haddaba aan kula talinayaa xisbiga kulmiye af Ingiriiska lagu maaha you can lie some people for some time but you cannot lie all the people all the time. Marmar baad dadka been ay sheegi kartaa, laakiin markastii ummadda been uma sheegi karti. Waxaan leeyahay ka waantooba goobanimo aanad lahayn iyo deeq aanad lahayn inaad dadka oo been ah isla soo hortaagtaan ood ku faantaan.
intaas aan rabaa inaan umada reer Soomaaliland ay gaadho oo aan u gudbiyo taa waliba waxaan ilaaba kugu darayaa anigu markii ugu horeeyay dalka ku soo noqday Axmed Maxamed Maxamed Siiraay oo xilka hayay way ugu marti qaadeen soo noqodkaygu koowaad inaan kala qayb galo xafladii ay diinmay waan ka soo qayb galay halkay iyagu sideed maqna sanayga maqnaayeen waxa kale oo ugu marti qaadeen markii xilka la kala wareegayaan Axmed Maxamed Maxamed Siiraay iyo Muuse Biix oo uga soo safray dibadda oo kala qayb galay xafladoodii waxyaabo badan oo ku faano faan ah oo leeyahay ninka aanan sheegan baanahay waxayna faan u lahayn bay maalin kastaba dadka loo taagan yihiin taas ay soo kicisay inaan maanta ka hadlo si aan uga hor joogsado oo ummadda mar dambe faanka beenta ah ee been sheegashada ula hor iman ummadda